sheek badda halganka u galay kaliya hadii Soomaali ku qiimeeyso taala loo dhisina taal ayaa loo dhisina yaani badda meeshu ka soo celiyay dadka hoos u og ilaahay qabrigiisa la siiyarin la xasi sheek xasiq waa mucaarad hadda dawladdeedu mucaarad waa shaki bale laakiin waa inaan wax aan ku naqdinayaa ay yihiin wax run ah waxa aan ku amaanayaana ay yihiin wax uu xaq u leeyahay marka matal tusaale waa xasi sheer hebel loo kale nin waliba waxbuu soo qabtay waddankan waxbuu ku soo daray wasiir ha noqdo danjire ha noqdo danjire maxaa cala america waxbaa ka khaldami kara sax waa ka khaldami kara bini aadam weeye laakiin intuu saxay baa badan intuu ku soo halgamay baa badan waxaa qofka lagu qiimeynayaa midda kale marxaladii uu soo shaqeeyey marxaladu soo shaqeeyey sidee bay ahay waa kii hadda guddoomiyuhu ka hadlayay jawaar baa la fadhiyey jawaar waa la fadhiyey uu kari waayey baydha baa la aaday xamar lama tegi karo duruuftaasay ku soo shaqeeyeen raggaasi waa in duruuftoodii lagu qiimeeyaa duruufta ay ku soo shaqeeyeen waa in lagu qiimeeyaa oo lagu xusa haddaynaan dadka hogaamiyaha qiimeyn waxa uu qabtay hogaamiye la-aan baa ina leh Podcast Soomaalida TV waa channel u hadla dadka aan cod kala ahayn u baahiya baahiyahooda waana bilaa shuruudee fadlan si aad noogu soo biirto subscribe dhaho nalana wadaag fikradahaaga noona sheeg inaad naga heshayeen kale oo like saar